dowlada dalka shiinaha ayaa u muuqata in irbaaxo weyno dhinaca dhaqaalaha ay ku jiiday dalka maraykanka kadib markiiay si deg dega uga jawaabtay cadaadiska dowladda maraykanku ay saarayso shiinaha ee ku aadan dhinaca xayirashada iyo sidoo kale ceshiimeysiga dhinaca dhaqandhaqaale iyo arrimaha la xidhiida xasawda iyo jibta sikastaba noqotee dowladda dalka shiinaha ayaa jawaabtii ay bixisay waxay noqotay mid dhulgariir xoogaan ku noqotaa dhaqaalaha dalka maraykanka waxayna inta badan u muuqataa mid bari fur aad u weyn ee kala kulantay shirkadooda weyn ee ugu dakliga ballaaran dalweynaha guud ahaan maraykanka apple kolkii shirkada apple ay afartan iyo sideedii saacadooda u horeeyey ee toddobaadkii la joojiyey go'amaduna kasoo baxeen dalka shiinaha ay lumistay ama ay lumistay laba boqol oo bilyan oo dollar kolka hore daawada ku so dhawaada barnaamijkeeni maxaa xisale o toddobaadkan aynu ku eegano isla markaan aynu ku qaada dhigano sida ay dowladda dalka shiinaha iyo maraykanku ay dagaalkooda ay u soo cusbanaysiiyeen ti o inta badan dadka dhaqaaliyahanada shaqaalaha iyo shirkadaha yareeri ay sugayeen in cilaaqaadka labada dale ay hagaagaan si loo kala furdaamiyana waxayba arrinta u muuqataa inay ikasii darsanaso bedelka dowladda shiinaha ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee argosi ee ballaaran ay qaado sanadkan labaatan labaatan iyo saddex ilaa iyo labaatan labaatan iyo labo ee ku aadan in iska caabiso islamarkaana kolkay ugu horreysay e dhinaceeda ay hujuunto dhaqaalaha dalweynaha mareykanka dowlada dalka mareykanka ayaa waxay la kulantay rubaaxo aada u weyn oo ku aadan sida lamavilanka e dowlada shiinuhu ay hal mar usoo saartay go-aamada waaweyn oo ku aadan in dhammaan shaqaalaha u shaqeeya dowladda shiinaha iyo dadka ka tirsan laamaha kala duwan ee hay-adaha dalka ay joojiyaan isticmaalka shirkada apple iyo kuwa kalaba inkastoo aan magacaa shirkada apple la adeegsan markii lasoo saaray war murtiyeedka kasoo baxay waxda dhinaca kommunistaha ururka la yirahdo ee talada wadankaasi ahayaa u qaabilsan daadejinta iyo ilaalinta siyaasada gudaha iyo dibada wadanka iyo laanta la socdaalka ee la socodka dhaqdhaqaaqyada ka dhankaa sirta qaranka gude haddana taas waxay iska caddeed in cidda loo jeedo ay yahayd dowladda mareykanka iyo shirkadihiisa judib waxaa istaagay inta badan suuqyada waaweyn ee camirnaa ee laga iibsanayey ap dadka shiinuhu inta badan waaay dowladu samaaaygasameyan taasna waaykadigantaisdhegeysiga layaab ale iyo sidoo ale wa <mantia> soo jireenk abada <mantia> dhinac uwadamarka laga adlayo dad ac oo aodagina ayaa loosoo aata tusaalnwaaanalg timaamdad dulaad badan dolanmau xakameeyo dowlada shinuhu awaamirta ay soo saartay au waay kaegtadhinaca qarannimada waangu fasirtay muwaadiriinteda in ay yihiin halise waaweyn oo dinaca cybar yo internet danoonararannimaa daly xogta gaar ddabadeedna waxay goaamisay in dadka dowlada u shaqeeyaee katirsanlaamaa kaleaduan aysan isticmaali karindhamaan dvbali oo laga wado mrkadhamaan agabka m mashiinada telefonada labtobada tabletska iyo wiii lamidoo dhan ee dunida dabad tayguwa laal dadkadwa uawaana tafasiisa ku qornaa erayo kood iyo afjaaq ah oo ku aadan inay keeni karaanbaa layii basaasnimo iyo inay xogta nuugi karaan maadaama dadka dowlada ushaqeynaya marwalba ay ka shaqenaan waaiyo xasaasi a adaad gacanta ku haysid howl xasaasi h iyo meelo muhiim a oo u a y huran ilaalinta qaranimada tan waay kenysa inaad hobisid gabd isticmaalso mark noottudicnoljawli laisticmaalo agabka gudaha ee waxsoo saarka taasoo ka dhigan in la manuucay dhammaan telefoonada gacanta lagu qaato iyo qalabka kale ee loo isticmaali karo xafiisyada shaqada iyo xataa arimaha gaarka ah taasina waxaa markiiba loo arkay in dowladu dalka shiinuhu ay si suiicat ah ama si cilmiyeysan oo la yaable horumar leh ay ururisay ilamara ubartmsata una ilaabatay oo umarkaas ugaarsatay gud ahaama dhaqaalihii dalka maraykanka markii arintaas a soo baxday jidiba waxaadumey dhinaca saamiyada ee shirkada apple apple waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyne dunida uguna wax soosaarka badan dhowaan waxaa keliyo ka sarreysay shirkada aramco ee waxsoo saarka saliidda u qaabilsan dalweynaha sacuudi arabia oayowaa dalka ugu ballaadhan ee shidaalka la soo saaro maanta soo saara lacagka badan boqol iyo sagaashanbilyan oo doolar oo madaxa la gashay aba bool o bilyan oo doolar ayay hal mar saamiyada dumi sida ay kusoo warrameen wakaaladaha kala duwan ee reelgalbeedka ooay ku jirta wakaalada wararkee roters sennka iyo sidoo kale waxaa dhinaca dhaqaalaha la socda wargeeska wallistreet journal iyo edilcoot arintaa waxaa lagu sifeeyey inay tahay arbaaxadii ugu weyneed ee xilligan casriga ah dowladda mareykanka shirkad ay leedahay soo saartay qaar kamid a hilaadayaasha waxayba sheegeen in boqolkiiba idibi afar ay gebi ahaanba la mid tahay khasaaraha weyn ee gaadhay maalmihii arbacadii iyo khamiistii ee sii socday ilaa iyo dabyaqadii todobaadka maalintii jucu ugu dameeyey madaxa guud ee shirkada hilaadinta dhinaca dhaqaalaha ee loo yaqaano eric woodweren oo laidhahdo morgan stanley ayaa waxa uu sheegay in waxa uu arkay aysan ahayn keliya wax dhumis ee balse ay tahay khasaaro geyn wuxuu ri tan lama odhan karo ayuuiw

oo ka howlgala wadamada shiinaha iyo meelaha kale shiinuhu xukuuma sida hong kong oo kale wuxuuna ka digay inay sii socoshada isdiminta dhinaca dhaqaale iyo in layska naafeeyo shirkadaha noocanoo kale ay noqon karaan kuwo waxyaalada waysan noqon mid ku ekaata hal qolo kalii haddaba waxais weydiin mudan shiinaha iyo dalka mareykanku hargeyska qalaca tan iyo sanadkii labadii kun iyo lix iyo tobankii bartamihiisii markii ay soo baxday halku dhegyada ah shiinuhu suuqa ayuu qaatay waxaa ka mid ahaa dadkii arintaas ka faa'iideystay musharaxii madaxtooyada dalka mareykanka donald trump donald trump waxyaalihii uu kusoo galay suuqa waxaa kamid ahaa in shiinaha laga soo dhiciyo dhaqaalaha dalka marykanka sidoo kale muslimiinta iyo soglotiga laga cayriyo daa marnqaarkoodna loo diido dabadeed markii uu madadaamaru qabsaday taladii arintaas uu riixay mabda ahaan uuna sii waday ilaa adna wuuu la yimid inuu shiinaha dul saaro lacag xaddhaafa oo tarayfa ah taariifadi uudul saaray ma aysan noqonin mid dhinacyada oo an u shaqaysay hase yeese waxay noqotay ugu yaraan mid lagu cadaadiyey laguna ishiimeeyey ddaaalihii balaadnaa iyo wlia

cagti faraha badneed ee kashkaahayd ee dhex marisay wadanka iyo inay yaraadeen beeca wax lagu kala gato iyo in sidoo kale uu batay dhinaca infletionka ama sicir bararka ayadoo ay yaraatay lacagihii kale dadka soo galayay taasina waxay isweydiiyeen qaar ka mid a dhaqaaliyahanada dalka maraykanka in ay ka hadlaan in dhulgariir iyo weliba se xariirkii weynaa grede loo yaqaanay recessionko kale ay dalka maraykanka rwad jrusoo socoto qaar ka mid elaeryaasha dalka marykana waxay aaminsan yihiin inkastoo dhammaan wax kastoo laysku dayo maraykanka gudihiisa in laga iibsado weli ay qaali tahay haddana taasi inay maalmo un ka harsan tahay qaar ka midaelaryaaaayaa sheegaya in haddaysan dowlada maraykanku samato bixin dhinaca dhaqaalaha aysan la imaanin in arintaasaa sii soco karaynin dhowaana dowladda maraykanka ayaa arimo waaweyn oo isku qasan sameysay afar sarkaal oo kala duwan oou hogaaminayo xogyaha arrimaha dabadda dalka maraykanka u ibafuray ku xigay xogyaha dhinaca maaliyada dalka maraykanka jenyelet ayna kasii dameysay wada maaliyada waaxda ganacsiga dalka mareykanka wakiilka qaabilsan iyo xataa kan cimilada iyo saraakiil sarsare ayuu madaxwene jo baidenskaga dabadiray magaalada biijin xarunta wadankas shiina waxba kama soo naasaacadaanin maadaama marba waxa soo baxaya ay tahay wax kasii daran wixii la filayay dad badan waxay gebi ahaanba hilaadinayeen in labada dal cilaaqaadkooda dhinaca dhaqan dhaqaale uu hagaago balse ma muuqato mana jirto wax calaamada o muujinaya in dhaqaalaha labada dal ay noqon doonaan sidae ay haayeen lix sanadood ka hor iyo heerkii dhinaca dhaqaale waxsidhaafsi ee gaadhsiisnaa ku dhowaad afar boqol oo bilyan hadeertana kaba yar boqol yo conton bilyan oo dolar qaarka midaxelayaasha waxay sheegayaan in dowladda shiinuhu ay bilowday qaniyada markeeda waxayna leedahay qaniya qaniye kaafajisa ama middi middikutaag titfortat taasi waa mid kamid a fasiradaha waaweyn ee dulmaansiyiintu ay bixinayaan balse waxay laysku wada raacsan yihiin hadday yihiin xeellaerayaasha maraykanka iyo kuwa shiinayskuba in aysan qolana laba kulula doonin mid walbana ay jeebkooda iyo shaqaalahooda wadamadooda iyo sicirka cuntooyinkooda ay ka arki doonaan waxay ku sifeeyeen qaniyo qaniyaa kaafajisada